ilaa maanta samaysanayna shawarma digaag ah in yar oo basal basal lagu daro iyo xawaash xawaash waxaan haysanaa bahashan cashkan oo diyaar ah waxaan ka dhigan doonaa sida biisafirkida camal inta aan ku haysanaa barado chips aan ka dhigan rabno insha allah basasha iyo wax dhan hal mar isku daraa saliid ma laga badinaa saliid yar aa lagu daraa dara doona ray ko tiye abu dara yana aspayar abu dara yana basbas mawdar ah saliid waxaan ku dari doonaa in yar oon badnaan ansalaatada sida caadiga looma yareereyna xoogaa loo weyneyna jirtigeena halkan asagoo suurmaayo digaagteena noo taagada noo kareysa maanta allah tabaaraka allah ka faa'iidaysatoa waxaan ku dareynaa baalkan qajaarka ama kikombarka saa u taqaanid tan waa kaas tan waa ka biyaha ku dhex jira ashkana waa kamaan kululeynayna karis ma u baahna ankuna digaageenna maashaallah markan soo dhameyna isku soo noqonayna digaagta waa tana waan soo diyaaray maashaallah qoraxdaasay noqotay haatana markii digaagta aan ku darno waxaan ku dari doonaa sawska laga sameeyey maxaa ladhahaa toonta waan soo duubi doonaa tan kalna saala u sameyn doona waxdan quruxdaanay kusoo baxdama insha allah tabaaraka allah waxaan sameynaynaa koox kale kan waxaan gelin doonaa hilibka bilaa ansalaato kan waxaan gelinaynaa hilibka bilaa ansalaato isagana ilibkan ku guri doona ansalaato ma lagu daraa midkan waa bilaa ansalaato kan kalena saala u soo samaynaynaa kanna saana u jarayna inshaallah gudihiisa waa kaas
كم هروتي كشوار مذا أعطنا عربت أنا قرح ذا أنا أسر سميسان ما إن شاء الله عبتان كاني من يونس كاني واكنا ما إن شاء الله تبارك الله كسر دواء ذا واكنا كفا إذي سشو عمل عليك قرح ذا بضان واو واكنا كفا إذي سشو عن سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.